رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدني حسن علي غير هيا كل لقاتي قديك قرمت كفت هذا ايه وشالا يومك عابي اسكدو بريدك دادا لذا لوكو قرمنا يوداتك الصومالية دي دباتدو كسو قارتي فت هذا كدشي الربابك كاو لوغا هدلي دردر قلينتا دادا لذا لوكو بدبادين ايو بلشد الصومالية ايه ساميين فت هذا سي قديك يا رئيس الوزراء وربحين كسيي شقوين كو غاب صابيتان يومركي لما عابي iyagoo ra'iisul wasaaraha u cadeeyay in xal ay kulan ay sheel ay ku sameysteen xeerka ay ku shaqeyn lahaayeen maanta magaalada Baladweyne la gaarsiiyay laba diyaarad oo gargaar degdeg ah iyo in qorshahoodu yahay in la xoojiyo gurmadka lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ra'iisul wasaar qeyro gudiga faray in ay laba jibaaraan dadaalada lagu badbaadinayo dadka iyo deegaanada iyo in la adkeeyo amniga deegaanada dadku ay u barakaceen iyo kuwa ay ka barakaceen intaba si bulshada ay helaan nabadgelyo ay ku noolaadaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre shale wuxuu magacaabay guddi fatahada oo ka kooban 9 wasaaradood xalaya waxaan ku shirnay hotel paradise 8 wasaaradood shireen hal wasaarad ayaa wiil naga maqan waxaan isku sheegnay xalaysan u shaqeyn leen coordination ka sameeyna iyo waxyaabaha aan qaban leen iyo warbixin guud aan ka seenay xaalada wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan geedo iyo bay saakan isku soo noqonay aniga ee gudiga halkaan waxaan la kulanay ee ra'iisul wasaaraha saan u seenay warbixinta waxaan qabanay alxamdulillah waxaan ku guuleysanay seeshalay 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay maxalliyada gudiga oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo ana labadiyo gargaarka si degdeg ah loo gaaro hay'adii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana hall bay bilaabeen maanta marka waxaan ku codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan arintan waa arin Soomaaliyeed waana muhiim oo soo gudiga oo ka kooban 8 wasiir iyo wasiir ku xigeen ayaa mas'uuliyad u tahay inay si hufan isugu dubaridaan qorshaha samatabixinta dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahadaha ka dhashay roobabka iyo fatahada wabiyada Jubba iyo Shabeelle Nasr Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.